Tani waa wixii ka haray magaalada qadiimiga ee Mosul. Muddo qarniyaala masaajidda iyo kaniisadaha halkan ku yaalla waxay caddayn u ahaayeen dulqaadka diimaha ee magaaladan. Waxaa lagu burburiyey 3 sano ka hor dagaalkii Mosul. 10,000 oo masiixiyiin iyo yasiidiyiin ah ayaa lagu qasbay inay cararaan. Haatan mashruuca UNESCO ayaa shaqaalaynaya dadka maxalliga ah ee diimaha oo dhan si ay gacan uga geystaan dibudhiska iyo waxa ay ku tilmaameen soo noolaynta ruuxda Mosul. Dabcan, xilligii IS waxaan ka go'nay walaalaheen masiixiyiinta. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka wada shaqayno dibudhiska Mosul. Shakhsiyan, waan ku faraxsanahay markaan arko masiixiyiin, muslimiin iyo yasiidi oo dhammaantood ka shaqaynaya sidii loo dhisi lahaa magaaladeena. Waxay ahayd goob gabi ahaanba burbursan. Magaalada Mosul ee gabowday waxaa isku beddeshay ciid, dadkeediina waa ay barakaceen. Masaajido, kaniisado iyo dhammaan nolosha oo dhan ayaa burburtay. Sawiradan sanadkii 2017 waxa ay muujinayaan baaxadda khasaarihii ka dhashay dagaalka dib looga qabsanayay magaalada kooxda IS. Waxa ay ahayd mixraabkii masjidka Al-Nuri Abubakar Al-Baghdadi oo ku dhawaaqay khilaafada dowladda Islaamka. Sanadkii 2017 markii IS ay dib u guranayeen, waxa ay burburiyeen minaaradda masjidka qadiimiga, taasoo mar ahayd astaanta Mosul. Waxaan halkan ka saarnay qiyaastii 5,600 oo tan oo qashin ah iyo ilaa 20 walxaha qarxa. Qaarkood waxaa la dhigay gudaha derbiga masjidka. Iyada oo ay dib u soo kabashadu ay bilaabmayso, ma ahan oo keliya caqabadaha jireed, tan dadka deegaanku ay tahay inay wax ka qabtaan. Kooxda isku magacaawday IS waxa ay u adeegsadeen dhismahan in ay ka dhigtaan saldhig intii ay joogeen. Qoraalkii ay kaga tageen derbiyadiisa ayaa xusuus joogtaa ku reebay dhibaatada ay dadkani soo mareen. Halkan waxaad arkaysaa xadhko sudhan baad arkaysaa. Xadhkahaasi waxaa naloo sheegay inay dadka ku daldali jireen, laakiin iminka Mosul way ka soo reynaysaa, way soo bogsanaysaa. Xaaladduna sidii hore ayay ku soo noqonaysaa. Sanadkii 2014 kaniisadda Aberred waxaa la wareegay IS. Isla markii uu dagaalku dhammaaday ayuu ku soo noqday si uu dib ugu dhiso. Hadda dibudhiska kaniisadda Al-Bashaara waa la dhammeeyey. Waxa uu soo dhaweynayaa martida diimaha oo dhan, waxaan horay loo malayn karayn. Sunniyiinta, shiicada iyo masiixiyiinta yasiidi, halkan cid walba waa ay u furan tahay. Qof walbana waanu ku soo dhaweyn doonaa farxad iyo nabad. Dadka halkan jooga ma ahan oo keliya kuwa dib u dhisaya dhismayaasha burburay, laakiin waa bogsiinta bulshadan oo ku dhaawacantay dagaal.